بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحام هاد أردن إسكال الله سبحانه وتعالى ونسو دمية هوله دورشة دهير كيدي كردونا وحان ربائن آن وقم هاد عليو شعب كسوماريد ميل والبقى جوغان سيدة أي نوغر بإستاغين دعادي يدلقات كي أي موجيان انتي أي سعطي هوشي دورشة دالك وإهي مد آد ودي بنيت ولا ليال waxaa maanta marka la hortiino oo imid inaan idin la wadaago fariin si gaar ah u qoseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda walaalayaal 9ka bisha Juun oo ku beegan bari oo qamisa caasimadu waxa ay martigelin doontaa madaxweynayaal ra'iisul wasaareyaal iyo masuuliyiin sarsare iyo wufud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhamaan daafaha kala duwan ee caalamka kuwaas oo ka qayb galaya caleema saarka madaxweynaha dalka mudane Xasan شيخ محمود هدبا سي لو خوجي امنيغا مرتيدا هيركيدا سرايا اي دالكا ايمانايا waxaa laga marmaan noqotay in la xiro jidadka caasimada lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10ka fiidnimo ilaa bari galab shanta galabnimo hadduu Alla subhanahu wa ta'ala idmo sida darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaya in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta ayna ciidamada amniga garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho ciidamada amniga iyagoo waajibaadkooda gudanaya waxa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdegga ah sidoo kale taliska ciidamada booliska waxa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdegga ah si ay goobaha caafimaadku u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aad u daran marka la waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa inuu calaamasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah waana